marka warqada loo geeyo wax kale hadaan u jeedin wuxuu doonaa dab hayn dhiso anaga alayna ka yuqaas dab hayn dhiso haduu diido weeyaan waxaan kugu celinayaa kuu sheegaya mudaharaadkaas uu dhacayaa mana joojin kartid waraaqaheediina waan soo gudbinaynaa ayaamaha soo socdaan u dhacaya meesha waxaan arkayaa oo kaliya tahay in xukuumaddii farmaajo kale meesha ka dhalatay yacni waxaad mooddaa inuu macalin uhaa waxa weyaan fila soomaaliya inuu cashar badan ka soo dhigteed mooda madaxweynaha qaranku waxaa leeyahay mudaharaadka dhacaya saraakiisha bileyska ee u hanjabaya shacbiga uma hanjabi kartaan saraakiisha bileyska iyo ciidanka bileysku waxay ciidan bileysku yihiin shacbiga shacbigaana quwadda iyo awoodda iskale ugu sarraysa dalkan tallaabadan aan arkayaa waxa weeyaan in sidii foosh xumeed farmaajo u baxay filad uga baxay in madaxtooyada qaranka somalilandna uga bixi doono muuse halkii fahad yaasi maanta waxay noogu jiraa innaga waxay noogu jiraa waayna kahayn guddoomiyaha gobolka maroodi jeex maxamed aadan iyo qaar ka mid a xusbiga cadaaladda iyo daryeelka u cid ayaa ka jawaabay hadalkii uu maanta warbaahinta la wadaagay wasiirka arrimaha gudaha somalilan maxamed kaahin axmed waxaana yidhaahdeen kolley shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay un wasiirka arrimaha gudaha oo saaka yidhi wax mudaharaada la qaban maayo maxamed kaahin horena de waa lagu sheegay mudaharaadkii hore u baaqday waa loo geeyey in labada xusbi mucaarid ay mudaharaad salmiya ay qabanayaan imakana waan ugu celinaynaay maxamed kaahin waxaanu leenahay mudaharaadku uu dhacaya cid joojin kartaana ma jirto mudaharaadku waa wax distoorkeena inoo ogolan yahay oo distoorku inoo jidaynaayo wax distoorka ka baxsanna oo xisbiyada qaranku ay samaynayaanna ma jireen mudaharaadka salmiga ayay samaynayaan waqtiga hadduu yidhi hore ugu meeraystay maxamed kaahin waqtigana lama soo sheegin xilligana lama garanayo ay qabanayaan waqtiga iyo xilligaba waan iclaaminaynaa waanan sheegina amba degmooyinka hargeysa u yeedh amba saraakiisha ciidanka u yeedh mudaharaadka cid joojin kartaa ma jirto waana wax sharciya oo aan samayn doono labada xusbi mucaarid amba isbahaysigu maxamed kaahin waxaan leeyahay haddii aad amniga dadka mudaharaadayaasha ah aad ilaalin weydo hadhow toole arrinkaas wuxuu kugu noqon doonaa arrin weyn oo aad u adeegsato awood iyo xoog maxamed kaahin mar walba shirka jaraa'id uu qabanaayo uu hanjabaayo dee dalkan aadeer hanjabaad iyo degdeg laguma haysan karo dalkan waa dal dimuqraadiya waxaynu la soo noqonnay xornimadii iyo kalitaliskii maxamed siyaad barre uga erinay inay dadku ku noolaadaan si xor ah ay u noolaadaan oo raygooda cabiri karaan oo waxa distoorku u jideeyey oo ah dowladnimada aynu maanta haysanay soddonka sannadood tacabkii naga soo galay inaynu maanta shaqsi hadal aynu u weerarno inaynu waxaan doonno iska nidhaahno aan distoorkii ilaalin weyno waxay noqonaysaa caqabad aada u weyn marka maxamed kaahin waxaan leeyahay waxaan kugu celinayaa kuu sheegaya mudaharaadkaas uu dhacayaa mana joojin kartid waraaqaheediina waan soo gudbinaynaa ayaamaha soo socdaan u dhacaya waan arkay habeen dhow tala saraakiil ciidanka ah oo soo fadhiisatay tv-yada oo hanjabaayey waxaan u sheegayaa sagaalkii bishii lixaad wixii dhacay ee ahaa mudaharaadkii yaraaya dhacay ee weliba labada xusbi aanay dee u dhammayn ee ay suuqa ku qabteen tacadigii ka dhacay waynu garanaynaa in dad la laayey oo qaar xiniyaha laga saaray oo qaar iyaga la joojargareeyey waynu ognahay waa wax soomaaliland dhanna ogtahay dunidana ay ogtahay waxaa leeyahay mudaharaadka dhacaya saraakiisha bileyska ee u hanjabaya shacbiga uma hanjabi kartaan saraakiisha bileyska iyo ciidanka bileysku waxay ciidan bileysku yihiin shacbiga shacbigaana quwadda iyo awoodda iskale ugu sarraysa dalkan bileysku waa ciidankii qaranka xusbiga kulmiyadda ma tihidin bileyska haddaa aad tihiin dadka oo dhan baad u dhexaysaan dowladnimadaad u dhexaysaan xusbiyada mucaaridka ah iyo kuwa maanta xukunka hayaa u dhexaysaan xusbi keliyaatade haddaad istiraahdaan difaaca waxaa ka baxaya haykalkii dowladnimada iyo nidaamkii dowladnimadu meeshuu ka baxaya oo waxaad noqonaysaan xusbi keliyaatayna difaacdaan marka waxaan leeyahay ciidamada saraakiisha biliiska ee soo fadhiisanay shaashada ee hanjabaya ha isceebaynina ciidan qaran baad tihiin ammaanka dalkanaad ilaalinaysaan shacbigaad u dhexaysaan madaxweyne muuse hadduu baxa uu taga hadhow toolana madaxweynaha kale imanu in baad la shaqaynaysaan
مر والبيد كوا تشوجيسا ماشوا إحنا أركي يا وكلية تين حكومة دي فرماتشو كل ماشة كده لطري يعني واحد مودين ومعلنوها وحويين في الصومالي إنه عشرة بدن سوري كتير مودين مدحوينها قرن وصواب طاقة واحد كدري مساء بنام بحي وفرماتش جديدة يي أيضا كيو أديك سنة ودو أديك سنة يي وحيابه يرد ماشة نكمل مقدام بد مودها طلابا نون أركي يا وحويين إنه سدي فاش حمل فرماتشو بحي في الله دوقة بحي إنه مدحتوين قرن سومال لنا وقبل حدونا موسى وحويين عطبو كويمد codki inuu ku taga sharaf ay u sharaf dhaanta inuu kordhiisan ma sameysto iyo inuu wax kale u sii xaado mid toona ma wax filim madaxweynaha hal nimba waalaya farmaajo nimba waalay ninkeena ka hin la dhaahdo wax waalaya madaxweynaha qaranka waalaya ninka la dhaahdo ninka loo yaqaan waxa weeyaan fahd yasiin wax waalay wax weey farmaajo waalay maanta madaxweynaha qaranku inuu waxa weeyaan in ka hin soo waalo hadal loo soo dhaahdo ma haboona waan soo jeedinaya halkii fahd yasiin maanta waxay noogu jiraa inaga waxay noogu jiraa waa inaga kahin inaga kahin oo hadalka uu ka shaqeeymaayo halkan wallahi inaanu ka shaqeynay bilaynaanu ka shaqeynay awoodas leedahay ciidanka waxa wayan ku kala qaybina ciidanku kala qaybsamaymaayo ciidanku dantooda way garanayaan barid hoolo waxay ogyihiin dhaaf fasaadigu haddii fahd yasiin tahay waxaan tusaale u soo qaadanayaa wixii ku dhacay wad ogeydiin ciidankii farmaajo wad eegsan jiray ciidankan waxaan uga digaya idinku waxa tiin commission dhexba tiin idinku dhexdiina ku ekaada dadka waxa weeyaan u dhexdhexaad dadka dhexdhexaadkiisa ugu ekaada u commission gareeya waxa weeyaan wixii la idii diro ee waxa weeyaan saayida ugu ka joojinaysan mudaharaadkuna u dhacaya waliba hadduu lahayd ma fuga warqadiina waa la qorayaa ayo waa loo geeniyay inay kahay warqadan ku meersanayo dheedkeega mandateedkeeda halkani doonayno dhamaan boonu sheegina marka waxa weeyaan inay kahay marka hindhi aduu wax sameynayo marka warqada loo geeyo wax kale aan u jeedin wuxuu doonaa dab hayn dhiso anaga aleena ka yuqaas dab hayn dhiso haduu diido wayan hadii kalena waan tusanay waxa weeye haduu aqbalana dad uu ku qasbayn haduu diidana dab soo hayn dhisba la inay kaahay abeena ma tiifiga waxan ka daawanayay ciidankii booliska oo soo falaystay tiifiga oo xabad xabad u hadlaya ciidamada hadii goor boolisku yadu ama halka ha joogin ama diin kale ha joogin dowladda u dhexeeyaan shacabka ka mid yihiin waa dadka socialka inay la shaqeeyaan ah maba aha inay jaalno iyo amarka ka qaata dowladdii waa inay commission ahaadaan oo guddi loo sameeya commission ah guddigaasu inay ciidanka maamulaan ayaa muhiima maba aha in dowladdu maamusho ama dowladda dhexe dinida saas booliiska waxa maamula commissionno si haddii ay wax geystaan commission looga dacwoon karo qofka hadii nin booliis dilo dee maxkamad baad geyn kartaa oo la dagaal maaha inuu qofka booliiska dadka laayo waa inuu saaxiib la noqdaa waxaan leenahay ciidanka booliiska ciidan yahow xukuumad kastoo joogta ama ta soo socota idinku waa joogaysaan waana shaqaynaysaan ka mid ma tihidin dadkaa la mid tihin socialka ka mid tihin ku ekaada shaqadii noo ahaato inaad dadka nabadgelyooda ilaalisaan qofkii dhibaato keenana qabto xidha laakiin qof mudaharaad salmiya samaynaya ma taabanaysaan waa nabadgelyaysa aa ilaalisaan rabiile axmed iriyahiyo cabdiraxmaan gacayro telefishinka c b a magaalada hargeysa